مركان روشكا و يا و هاو سيتوس يا انو غرب ايران هو بي ساند ميلتري جنتالا دي لوغو اسرائيل روشكا يا ايران هادا هم ايران يا سودو كالروشكا يا كوشي ان حماسي الله. كو دا الله هزبولا روكو غدا بس هابيع دا غالا دا يوكرين روشكا مجالا يا لغا سيدين كيس و رايا كاسو بهايا دوغي ما هو روكو غدا على صدافي يوكرين و رايس هاكايا كادعي سلمي ذا qadse dagaalla ayaa ka dhacay ciidamada israel waxay duqeeyeen goobo muhiima hadaba warbixinadaas sabayl barnaamijkee inta badan ku eegi doona oo aynu ku faaqidi doonna afartan kun oo qofoo la dilay maanta keliya waxaa lasoo warinayaa in tiro kale ay ukorartay iyana warbixin ayan kaga hena saxbiyal soo dhawaada muuqaalka lagsaar sheergarey wixii aragtiyana qaybta hoose commentiga nogu reeb haddii aynu ku bilaawno iiraan waxaay garabka helaysaa wadanka la yiraahdo raashka -ra waxa uu si toos u garab taagan yahay maamulka iyo sidoo kale dagaalyahanada xamaas iyo xisbullah waxaa si toos loo sheegay in carqalad ay ku timi wadahadaladii laakiin iiraan dhankeedu ay diyaargaroobaysaa mana jirto tallaabo u xiran oo ay ku diideyso inay mar kale u istaagto taasi oo cadeynaysa qaabka iiraan waxuu rabto iiraan waxay sugaysa keliya wadahadalada ka socda magaalada dooxa ee caasimada dalka qatar halkaas oo wadaxaajood uga furnaa israa-el iyo xamaas waqtigii carqalada ayaana la joogaa iminka wada hadallada xabajoojinta ee u dhexeeya xamaas io israel ayaa soo jiitamayay iyadoo ay jiraan calaamado yaryar oo muujinayo horumarkaas oo dhanka ee kaso ku aadan maadaama dagaalada يو ور رضا إسرائيل يسيل بجبارت ملمي الله سور دافي إسكو دا يدا وضا هدا لاد وحي بلاو دا بشي نوفمبر إياد أو أحماس أي كل ريح يسي أما أي حق ساري يسين لجوجير دا مان علا دها سيدين تكومنان منان فلسطينينا أو يكو أما كو حران جالاشا إسرائيل إلا يدا حي يسي دو كالا دي بو سو عيدين تبرا كعياش وغريو هودا إيو قوي يغا إسرائيل وحي أي كو أتكيسان يسي دلاب كاس بيش يجول إسرائيل ra-iisul <racellus> wasaaraheeda benjamin netanyahu waxa uu wa qirtay inuu doonayo heshiis qeyb ka ah oo lagu soo celinayo maxaabiista israel laakiin aan la joojin doonin dagaalkan ba-an oo ay ku dhinteen in ka badan afartan kun oo qof oo xididada u siibay ku dhowaad dhammaan dadkii kaso oo ku abuuray macluul baasan iyo sidoo kale inay dilaacaan in dadku ha ay gaajo u geeriyoodaan xaaladaha lisana ee galaan masar qatar iyo maraykanka ayaa ka fiirsaday balse didmada israel iyo joojinta dagaalka khasa ayaa caqabad ku noqotay heshiis in la gaaro sida ay sheegeen khubarada iyo saraakiisha israel waxaa inta badan laskwaa laysku qabtay wada hadallo nofembar labay labaatankeedii in ka badan lix toddobaad oo dagaal ah kadib uwaa guul kooban oo ay gaareen ciidamada xabajoojin afar maalmood oo bilaabatay ayaa laga hirgeliyay kase iyadoo xamaas ay sii daysay <muchabiso> latey, arour, yadu, bedale, bakoli, konton maxaabiis oo isra-el u dhalatay oo u badan haweenii caruur iyadooo lagu bedelay boqol iyo konton haweenii caruur kale oo falastiiniyiina oo ay gacanta ku hayan yahuudda israel ayaa sheegtay inay kordhin doonto xabajoojinta haddii xamaas ay sii dayso toban kale oo maxaabiisa maalinta ugu dambeyso gargaarka bini aadamnimo ayaa sidoo kale loo ogolyahay in lasoo galo inta lagu guda jiro hakadka dagaalka laakiin netanyahu ma doonayo xabajoojin joogto ah isagaoo ku adkaysanaya in ujeedada israael ay tahay inay gebi ahaanba buurburto xamaas yoolkaas oo ay saraakiisha maraykanka iyo israelba ay sheegeen inaanu suuragal ahayn december labadeedii inkastaoo ugu dambeyntii xabajoojinta la kordhiyey muddo badan oo toddobaad ah iyada oo boqol iyo toban maxaabiis ah laga soo daayay khasa iyo sidoo kale laba boqol iyo afartan falastiiniyiin oo laga sii daayay xibsiyada israel haddana wadahada lagu kordhinayo xabajoojinta <une> ayaa <-Israé> markaasi socday <Thompson> muranka ayaa salka ku hayay in xamaas ay sii dayso haweenka askarta ah iyo in kale taasi oo qayb ka ahayd heshiiska iyo ku adkeysiga xamaasi ah in dhammaan maxaabiista falistin... waa falastiiniiinta lasii daayo israaeil sicad ayuu diiday dalabkaas waana ay diiday inay sii dayso inta ay haysato oo ciidamo ah dagaalka oo khubaradu qaramada midoobay ay sheegeen inuu noqon kara xasuuqa ayaa dib u biloawda markaas tobankii dicembar maraykanka oo ah xulafada ugu weyn ee israel ay leedahay ayaa diidmada qayaxan ee golaha maanka ee qaramada midoobay usoo jeediyey in dagaalka la joojiyo ku-xigeenka safiirka mareykanka ee qaramada midooba ayaa sheegay in joojinta deg dega ee colaada ay keliya abuuri doonto abuur dagaal oo bariga dhexe ah isagoo uu ku eedeeyay xamaas diidmada ay ku aqbaleen xal laba dowladood ah laakiin xamaas waxay aqbashay xal laba dowladood ah muddo ku dhow labaatan sano laba kun todobaiyo tobankii ayey ahayd axdigii cusbaayee sida rasmiga ah ay u gaareen hogaamiyaashii markaasi xafiiska siyaasada ee xamaas allaha unaxariiste ismaaciil haniye waxa uu sheegay inuu dib weygis ku sameynayo hindisaha xabadjoojinta ee saddexda heer oo ay garwadeenka ka ahaayeen masar isra-el qatar iyo mareykanka oo ka dhacya magaalada baakiis ee caasimada faransiiska waxaana ay leedahay saddex isra-il ayaa ka digay inay burburin doonaan isbaysiga jilicsan haddii ay dhacdo xabadjoojin joogtaa netanyahu waa uu diiday jeedintaas isaga oo sheegay in shuruudaha xamaas ay yihiin khiyaali khubarada ayaa sheegaya in netanyahu uu ka baaq waa ka baqayo in saxiibadiisii isba-ysiga ay ka baxaan doorashada horena lagu dhawaaqi doono xilli caanimadiisu ay mareyso heerkii ugu hooseysay taageerana ma haysto si lamida februaari labaatankeedii netanyahu mar saddexaad maraykanka ayaa diidmada qayaxan ku diiday qaramada midoobey waxa uu ku baaqayay xabajoojin laga sameeya qase xiligaas safiirka maraykanka u fadhiya qaramada midoobey waxa uu sheegay in diidmada qayaxan iyo sidoo kale diidmada cad u maraykanku u adeegsaday wada hadaladii u dhexeeyey masar mareykanka israel io qatar netanyahu waa uu soo dhaweeyay arrintaas diidmada qayaxan ee mareykanka mareykanka waa naasnuujiyaha ugu weynee israiil haysato waa ninka ugu weynee ka dambeeya gumaadka falastiiniyiinta marka la eego isra-iil taageera ayuu siinayaa marka loo eega dunida inteeda kalena waxa uu leeyahay falastiinya la dilin lix iyo labaatankii maars mareykanka ayaa ugu dambeyntii ka gaabsaday hadalkii ama halkii ugu diidi lahaa hindisaha xabajoojinta oo ay soo jeediyeen u n c waa u n s c kaas oo meel mariyay afariyo toban ka mid a shan iyo toban xubnood oo ogolaha ka tirsanaa si kastaba hahaatee maraykanka ayaa markii dambe sheegay in qaraarku yahay mid aanu aa xirnayn oo wax u dhimaya xerarka madaniga ah ee nidaamka qaramada midoobay islamarkaana muujinaya sidaay uga go-an tahay inay sii wadaan taageerada dagaalka israail ee aso todobadii may xamaas waxay aqbashay xabajoojin soo jeedinteedu qadar iyo masar ay ka imaatay dhankooda qaablismeedka saddex wajaayeen ahayd waxaa intaasi sii dheereed wada hadallo joogtaa oo ay dhinacyadu gaareen waxa ay ugu baaqayeen israel inay sare u qaado gargaarka si tartiib tartiib ah inay uga baxda magaalada kaso oo ay ogolaato dib u dhiska iyada oo sidoo kale in la qaado gudoominta ay soo rogtay gobolka tan iyo laba kun iyo toddobadi laakiin khubradu waxay yidhaahdeen israel uma badna inay ogolaato shuruudaha sababto ah ma rabto xabajoojin waarta marian zenama oo falaankhayasar oo israeil falastiinna

sodon iyo kowdii luulio haniya ayaa la dilay magaalada tahran ayuu ku sugnaa xili uu ka qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha iiraan mosad saraakiisha iiraan iyo mareykankaba waxay rumaysan yihiin in israael ay mas-uul ka tahay isra-el si rasmiya uma aysan sheegan mas-uuliyadda dilka allaa u naxariistae ismaaciil haniye waxaa sareo kacaya cabsida laga qabay in wadaxaajoodkii uu joogsado dilka kadib ugu yaraan sababto ahniyo waxa uu ahaa dhexdhexaadyaha ugu weyn ee xamaas iyo dhinacyada kale sano tobanki agosto netanyahu ayaa weli lagu eedeynayaa inuu hortaagan yahay heshiiska waxaa lagu soo waramayaa inuu wa adkeeyey mowqifka kooxdiisa wadaxaajoodka isaga oo ku adkaystay in mar kale maanta uu diidain ciidamada israa-il ay joojiyaan heshiis la gaaro xaba joojin lagaga dhawaaqo isra-il iyo sidoo kale falastiin waxa uu sidoo kale sheegay in lawaa la dhigayo bara contarol oo laga baaro falastiiniyiinta rajada ka qaba in dibi ugu laabtaan guryahoodii waqooyiga kasa

masar qatar iyo sidoo kale dalalka kale waxaana wararku ay sheegayan in xamaas aysan soo dari doonin wakiillo balse waxay u sheegteen dhexadiyaashu inay diyaar u tahay inay kulmaan wada hadalka kadib si ay u go-aamiyaan hadii israail ay dhab ka tahay soo jeedinta xabajoojinta iyo hadii kale xaalada bariga dhexe ayaa laga daerinayaa daqiiqad walbana waa cabsi dhanka kale uukrain hadii aynu egna wararka ugu dambeeyay ruushka waxaa leeyahay dagaalada ukraine waa uu ku fashilmay weeraro ayaa laga geystay magaalooyin istraatiiji ana waa laga qabsaday waxaana <laughs> lasoo warinayaa in xaaladii ugu dambeysay ee ukrein ay ciidamadu guula gaarayaan ruushka dagaallo culus ayuu la galay yukrein magaalooyin badan oo kiyef ay ku jirto ayuu duqeyma ka furiyay maalmihii lasoo dhaafay ujeedkiisu wuxuu ahaa qabsashada magaalooyinka laakiin ukraine ayaa iyadu laftirkeeda weerar rogal celin la qaaday madaxweynaha ukrain vala damir seloneski waxa uu sheegay in ciidamada dalkiisa ay si buuxda ula wareegeen magaalada istraatiijiga ee ruushka ee sudsha la yidhaahda gobolka karsh ee waa duglaanka ay kasoo qaadeen dhulka ruushka zaleski waxaa kale uu sheegay in xafiiska taliyaha milatariga laga dhisayo magaalada kaas oo ay ku noolaayeen dad kor u dhaafaya shan kun oo qofood sudsha waxa ay haysaa xarun lagu qiyaaso gaaska dabiiciga ee ruushka kaas oo mara tubooyinka yukrein waa ukraine ee yurub ada روشك سيد دك دك اهو غما جوابين هذل كسل نسكي بل سوى زيارة ده غازان نيك وحيش يكتوه رانتي اه مانتا ما ان عيد ما ده روشك ايو كرو استاقين اسكو دي ايو كو دون ايين ان ايو كو قبصة ده بدن او او اه مهم اها اربعة دي لسو نافيس راكيش روشك ايا سيد او بيني إن ايو كرين ايا قبصة تيمة غالدة وحا جلو عطوبية كترسن وزارة الدفاع اه روشكا روشك سيد sadesh hadda maadaama cadowgu ku sugan yahay iyo hareeraheeda qeybo badan oo kamid magaalada dagaallo ayaa ka socda maalinba waxaa dhacaya dagaal cadowgu ma sheegin karaan inay si buuxdo oo maamulaan ayaa mar kale la yiri xaalada ukrein iyo ruushka waa ay sii laba jibaarmaysaa horraantii maalintii ama maalintan kusimaha gudoomiyaha gobolka karsh ala samrov ayaa amray in laga raro gobolkan qiyaastii shan iyo afartan kilomitr oo u dhiganta sideed iyo labaatan meel iyo waqooyi galbeed kaga beegan yahay satsha iyadao oo duulaankii geesinimada lahaa ukraine u galay toddobaadkii labaad markadaad gureenta ayaa soo jeedinaya in ciidamada ukraine ay si tartiib tartiiba ugu soo wajahan yihiin aagan maamulka ayaa sheegay in inka badan boqol iyo labaatan kun oo qofood oo degan gobolka karsh layiraahdo ay mar hore guureen goob ay ku sugnaayeen dad laga soo daadgureeyay t halka lyihaahdo tatyana anikiyeva ayaa usheegtay duulimaadkii dagaal waa duulimaadkii ugu horreeyay ee dagaalka kahor waxaanu kasoo yacnay halkalyihaahdo sadish waxaanu u dhuumanay duurka mutadawiciinta ayaa biyo iyo cunto rooti u qaybinayay dadka safarka ah dhawaaqar madfaca ayaa sii socday iyada oo kala go-in guriga waa ugeynayay ayay sheegtay iyadoo la hadleysa telefishinka dowlada ruushka ruushka ayaa sidoo kale ku dhawaaqay xaalad deg dega oo heer federaal oo gobolka belgaroud la yihaahdo xaalad deg deg oo heer gobol ah ayaa maalin ka hor looga dhawaaqay belgaroud isbeddelka xaalada ayaa muujinaysa in mas-uuliyiinta ay rumaysan yihiin in xaaladu ay kasii dareyso oo ay caqabad ku tahay awooda gobolka ee gaarsiinta gargaarka generaal olskandara sarsgi oo ukrain u dhashay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada ukrain ay qabsadeen kun kilomitir oo isku wareeg ah qiyaastii waxay u dhigantaa saddex boqol iyo sagaashan mayl oo laba jibaaran waxa ay ka tirsan tahay dhulkaasi ama ay qeyb ka tahay gobolka cirx la yihaahdo